اهلا بكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعند وريالي في مبال والبوا جوكتان كوسو دواده خضبده ورك افريكا كايبل تي في جبور قرر يدغى معنا يا عروض التلفزيون كل يوم مجلد الجوهر عاصمه دوله جوبر تور شباله وحنا يدين ورمي دونا انتو ورك سكونه ان شاء الله هدي ربي الله لك نقولوا اني او شاشا خضبده او دور قرر وركنا كو داون دونتانا وحا قيب كنقون دورا مدعوينا جمهورية الفدرالية الصومالية محمد عبد الله فرماجو أو سفر في قوة يكون تجاي ذلك إثيوبيا أحمد دعاء حاط النقضي مدعوينا دولة جوبلية تجلب التجي مركي إسجع يلا بكرة أي ترك أوغرين إلك مدحتم من دولة جوبلية تجلب رئيس الوزراء حكومة الفدرالية الصومالية حسن علي قيري أو مقدس خصوصا عليه kulan markaasii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho oo looga hadlayay dardargelinta howlaha horyaalla golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda warbaahinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yariisow iyo xariiraliyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo hambalyo u diray wariyaha Soomaaliyeed ee ugu hambalyeeyay maalinta saxaafadda adduunka oo ku beegan 3 May munaasabad lagu weynaynayo maalinta saxaafadda adduunka ee 3 May oo lagu qabtay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya gaar ahaan xerada qaxootiga dhadhaaf oo cabashooyin ka muujiyay roobab maalmihii ugu dambeeyay ku da'ayay xeryahaas iyagoo sheegay inay u baahan yihiin in gargaar lala gaaro dadkaasi. warbixin kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgallo ciidamada gaarka u tababaran ee madaxtooyada Soomaaliya ay ka sameeyeen xarunta filla Soomaaliya agagaarkeeda iyadoo la sheegay in halkaas ay ku jiraan rag ka tirsan Al-Shabaab qodobadaasi wixii ku soo kordhay ayaad ku daawan doontaan u diyaar garoobay warka Afrika Cable TV oo dhameystiran markaas shaashada ayaa idinla warramay doonaa